madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay xasaradaha ka aloosan Bariga Dhexe, isagoo si toosan u soo qaatay xaaladaha ka taagan waddamada Itoobiya iyo Eritrea. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee gashay dalka Soomaaliya, waxaana uu tilmaamay in Soomaaliya haddii ay qayb ka noqon lahayd isla markaasina ay caawin lahayd Soomaaliland, ay maanta iyaguna garab walaalnimo siin lahaayeen. Wanaagoodaynu jecelahay, dhibaatada gaadhaa waa dhibaato walaalkaa gaadhay, tii horena waynu wax xunnahay, innagoon itaal hayn oo dhaqaalaheenna aan cidin ictiraafin, oon dowladda lacagna siinin, oo inaan waxba lahayn mar kastoo ay ku timaado masiibo dabiiciis Soomaaliya dadaadkii Jowhardhe, kii Beledweyne dheh, mar walba mucaawino waynu iska goynaa, innagoo eegayna waxaynu sunahay Soomaali meela joogtaba meel walbana diyaar banu inaynu ku caawino waxaanu u taagayno. Laakiin waxaanu leenahay talada waa la ka leeyahay Soomaalida Soomaaliyan tanaa dhisantay. Haddaad adigu tanala dhisi lahayd oo tan ku dadaal lahayd inay wanaagsanaatood qaska ka deen lahayd, adigana waxay ku tar lahayd anaguna intanan ka badan baynu qaadi lahay. Maanta dagaalada Geeska Afrika ka socda ee jaararkeena ka socda ee ololaya Soomaaliland nabad buuxda ayay ku joogtaa. Ilaahay waa mahadale. Laba, shicibka intiisa badan baale nabadda oo iyaguna ilaashaday. Waxaa kalena u mahadnaqaynaa dadka naftooda u huray ee maal walba u dhinta ee xabad ugu dhacdo isagoo nabadda ilaalinaya, qaarad ila qaarad ee wada garanaysaan ee qoysaskunu ka mid ahaayeen iyagoo nabadda ilaalinaya lagu laayay. Ciidamadu dadka waxay dheer yihiin, adigu aqoon baad ku caawinaysaa, adigu aqoon baad ku caawinaysaa, talaad bixinaysaa saayara saayara qoyaro odagu talu bixinaya baacimtirka shirkadaha noolaha barkeeya marka la adkaado loo carara lacag bay bixinaya. Laakiin nan naftiisa huraaya oo inaydan maanta idinku dhimaan askariga halkaa jooga wuxuu diyaar u yahay hadday balaay dhacdo xabad soo dhacdo inay nabad galo isagu xabadda isu dhigo. Ilaahay baa lagu mahadiyaa in la helo caynkaas oo Soomaaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay xasaradaha ka aloosan Bariga Dhexe, isagoo si toosan u soo qaatay xaaladaha ka taagan waddamada Itoobiya iyo Eritrea. Dabaabada baxreeraadka baxaya waxaanu qaadanay haddaan dowladdu nahay go'aana waxa ka socda reer dhex ka noqon dhex carab Itoobiya ee dowladda kamaysaya Eritrea anagu waxaanu hay Soomaaliland nin walba gacan nabadeed baanu u haynaa, nabad iyo iskaashi, ninna anagu dagaal kulama socono, ninna dagaal lagu qasbi maayo u yeeri mayno. Proxy war iyo dagaal isu adeegsada horuy noo dilay waa tii ay ku abaaday tii hore. Waa inay ahaataa Soomaaliland dooni dhexmarisa badweyn nabad ku socota, aqoon ku leh, garanaysa xidigaha iyo badda si ugu dabaalanayso. Taasaa inoo ballana, taasaa ku wada dalkeena. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay doorashadii dalka ka dhacday iyo qaabka ay xisbiyada mucaaradka Soomaaliland uga guuleysteen shirgudoonkii iyo maayarada magaalooyinka waaweyn. Markhaatiga ugu dambeeya waxa weeye Soomaaliland maanta xaalkii maraysay nabadda iyadoo waxaas dhacayaan ayay Soomaaliland qabsatay doorasho, kuwii doorashada ina baray ee Mareykanka iyo Ingiriisku ay nagu majirteen inagu bogaadeen cadaaladda, nabadda iyo aqoonta ay ku dhacday. Waa wax ilaa lagu mahadiyaa, shicibkaan uga mahadnaqaya, xisbiyadan uga mahadnaqaya, guddidi ka shaqeysa uga mahadnaqaya, iyo cid kasta oo wax nagu tartay. Waxa Ilaahay mahadiya inaan lacagtaa ku baxdo fara badan oo in la yareeyo ay tahay kharashkaasi, oo aad inoogu badnaa culays ahaa in boqolkiiba shan iyo boqolkiiba laba iyo siddeetan ay Soomaaliland bixisay oo ay ahayd cashuurtii dadka laga qaaday oo loo kaydiyay. inaanu saat haddaban isku tashanno weyn, maxaynu maanta guul baynu joognaa. Dowladdii mucaarad ee muxaafid ma kale, mucaaradka qayb u haya, aqalkii baarlamaanka u haya, meeradii qaar buu haya, dowladda inta kale haysaa. Maxaynu nahay noo mucaarad dowladda oo shaqeynaysa oo wada shaqeynaysa, laga yeeli maayo maawa gudoomiyaha mucaarad baan hoo aanu dowladda ka soo horjeedsanaya qaranka qayb baad ka haysa. Wadoo tawsh meer ka soo baxay xisbi kale, qaranki baad qayb ka soo gashay, xisbi baad ka timid. Isku xil baynu nahay sharciga dastuurka iyo qarankaas dhaqmaysa. Maxaynu yeelay talo wadaag mucaaradii muxaafida waataynu ku nabadgelinaa haddaynu saa kuwa dambar u qabaano aanu xasil u ogolaano haddii alla ilaahdo. Idinka halid kasoo ayaa daayartiinan inaan wadada martaan oo idaan igaga noqon intii qoqoqubka ahayd aynu soo garayno inaan tuma soo furnay baan ku dheereeyey. Hadalkan ayaa madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka jeediyey madal qalin jabin ah oo lagu qabtay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal oo uu maanta ka qayb galay.
محمد آدم إسماعيل محمد شقلان وررك بالشو.